aadan way kuu duceeyeen dadkii ku dhale, aadan way kuu duceeyeen dadweynahoo dhan. Ducaada ma duloowdo, ma duugowdo, way duxdaa sida daruuraha cirkay soo dabaalataa. Ducaada duub weyne, rabbigay ha kugu dajo. Saraha Nairobi iyo suuqa Garissa, Siyalow, Seera Booran iyo suuqa Habasweyne iyo Soona Gaasha Weyn, Soona Balanbala, aadan simanow saluuddaa lagu hayaa. Saraha Nairobi iyo suuqa Garissa Weyn, aadan simanow saluuddaa lagu hayaa. Mandarisa dhisow, masaakiinta quudiyow, magaca Absamoo dhan wiilkii mideeyow. Masaajid isow, masaakiinta quudiyow, magaca Soomaali wiilkii mideeyow. Ducaala waa mahadsan tahay maalin iyo habeen. Biyaad leeda aadan badarkaada wali ma arag, ilaa halganow adan kugu hooyo kugu hurdaa. Noo istooy Garissa aday hooyo kugu hurdaan, habeenii dharaarba adan hooyo kugu hurdaa. Aadan cadowgaada cagaheyga hoos ka mari, ilaaw cadowgaada cusbadaada taan ka dhiga. Saraha Nairobi iyo suuqa Garissa Weyn, aadan simanow tusbaxaa lagu hayaa. Yaa idinkii tusbaxaa lagu hayaa. Ducaala duub weyna daaroodka aabihii duna intaa joogto deeq baa la filan hayaa. Ilaa Ardi Sababa, ilaa Saylac iyo Iraaq, Seera Booran, Siyalow, Seerihii Wajeer, aadan simanow saluuddaa lagu hayaa. Aadan halganow adan hooyo kugu hurdaa, haweenkii caruurta aday hooyo kugu hurdaa. Noo istooy Garissa adan hooyo kugu hurdaa. Aadan duub weyna daaroodka aabihii dalka intaa joogto deeq baa la filan hayaa. Aadan ii roone rabbi kaa maqaada rubad raaxa mooyaane rafaad hooyo kula ma rabi. Rujaalka wiilkiisi ow ilama tiid raqiis lagaama roone, runtii waan ku raacsanahay. Diinta xoojow, allow deeqyo badan ku sii. Sadaqadaad bixinaysa, allow sarsar kaaga yeel. Su'aasha ku dhaafi sidaan deeqlahay ka tuugo. Siraaqa ku moodi sidaan eebbahay ka tuugo. Su'aasha ku dhaafi sidaan eebbahay ka tuugo.